abaabul iyo diyaar garow ciidan ayaa laga soo sheegayaa koonfurta gobolka mudug, kaasoo qayb ka ah wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka oo la abaabulay ayaa isku diyaarinaya gulufka la doonayo in Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, maamulada degmooyinka iyo odayaasha beelaha ayaa abaabulay ciidan iyo dadka deegaanka oo ay tahay inay iska kaashadaan howlgalka la damacsan yahay in Al-Shabaab looga suuliyo deegaanada galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa xooggiisu uu ka socdo degmada Wasiil, halkaas oo sidoo kalena lagu diyaariyay xerta Al-Sunna ee gobollada dhexe. Xiriirka Filla Soomaaliya iyo hoggaanka Al-Sunna ee gobollada dhexe ayaa la faansan yahay in muddooyinkii u dambeeyey uu ka soo roonanayay sidii hore, iyadoona dowladda federaalka ay ururkaasi weydiisatay in howlgalka ay ka gacan siiyaan. Sabtidii ayaa duleedka magaalada Gurceel lagu soo bandhigay xoogaga deegaanka oo la abaabulay, islamarkaasina qayb ay ka yihiin xerta Al-Sunna. Xertan ayaa u badan xoogagii Al-Sunna ee kala yirdhoobay kadib markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dowlad goboleedkii Galmudug ay hoggaanka u ahaa Al-Sunna sanadkii 2019 ilaa 2020 kala wareegeen magaalooyinka Mataban, Gurceel, Dhusmareeb, Cabdiwaaq, Xiraal iyo deegaano kale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqoor oo ka hadlay shirka arrimaha amniga looga hadlo ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay hadda diyaar u yihiin in dhulkooda ay soo ceshtaan. Madaxweyne Qorqoor ayaa xusay in reer Galmudug ay furo u noqon doonaan gulufka Al-Shabaab looga saaray gudahan dalka. Dowladda federaalka ayaa wareegii hore ee wejigii labaad howlgalka diiradda ku saareysa in marka hore laga soo afjaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, marka xigtana ciidamadu ay gacanta mariyaan dhulka ay maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo la filayo in howlgalka dib ay kaga soo biiraan ciidamada ka socda dalalka dariska la Soomaaliya. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla.